maanta waxaan qaadanaynaa cashir fudud oo ereyo iska soo horjeeda ah ama opposite words ah. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Tusaale ahaan haddaan u fiirino halkan waxaa inoogu qoran English opposite words, halkan waxaa inoogu qoran general wax guud. General wax guud waaye. Particular wax khaas waa wax khaasa ama tusaale ahaan ku dhaha wax shakhsi ah. Particular waa shakhsiya or special khaas. labadan shayba way ka soo horjeedaan labadan magac. Particular waa waxaa la wax oo maxaan ku yiraahdaa shakhsiya ama adi bartilmaameeda oo wax kale ku qasnayn baa waxaa la particular. Special waa wax khaasa. Special generous waxaan dhahaynaa waa deeqsi. Generous waa qofka deeqsiga ee gacanta furan. Deeqsi means waxa weeye mean waa qofka bakhaylka ah. Mean waa qofka bakhaylka ama gacanta adag aan wax bixinin. Gentle waa qofka aan inagu hinadaan hebel waa ikhyaar. Gentle qof ikhyaar oo degan oo dabeecad wanaagsan waaye. Violate waa qofka dhibka badan. Violate qofka dhibka badan ee dadka aan nabadgelinin dhibka badan inta badan dhibka ku lug leh. Humidity waa xilliga qoyaanka ama qabowga zaad. Tusaale halku roobku daayo meel walba qoyan tahay, qoyaanka biyaha dhulka ku daato weliba inta badan waxaa loo adeegsadaa ereygan humidity marka cirku uu hore dadaayo roobku zaid u dadaayo kale sida xagaayada ka daada xeebaha oo kaleeta ama dhulka buuraleyda sare oo kale. Humidity waa dhul cimiladiisu qoyan tahay oo qoyan baan dhahaynaa. Dry waa qalayl. Dry waa qalayl. Import waxa weeye soo dhoofin wax banaanka aad ka soo qaaday wadankaaga aad soo gelisay. Maxaa dhihi import waa garanay. Export waa wax wadanka gudihiisa laga qaaday banaanka loo dhoofiyey. Import and export. Inside waa gudaha, tusaale guriga gudihiisa oo kale. Outside waa banaanka. Banaanka oo kaleeta. Laugh qosol waaye. Cry oohin waaye. Cry oohin waaye. Left waa bidixda. Right waa midigta. Liquid waxaan dhahaynaa waa dareere sida biyaha, saliidda, caanaha. Liquid waa shay dareere ah. Solid waa wax adag sida dhagaxa iyo birta oo kale. Solid. Tight wax si adag loo xidho geegsan waaye. Geegsan. Tight wax aad loo dhuujiyey ama loo adkeeyey waaye. Loose waa wax dabacsan xadhig dabacsan oo kolkaad xidhisa si dabacsan aad u xidho kale. Adequate ku filan. Adequate wax ku filan. Adequate water dhihi kartaa wax ku filan camal. Tusaalahaan wax kale waxaan dhahaynaa biyo ku filan ay haystaan, dhul ku filan ay haystaan. Waxaan dhihi karnaa they have enough, they have adequate water. Insufficient aan ku filayn. Adequate waa ku filan. Inadequate-na waa insufficient dheh. Insufficient waa waxaan ku filayn. Innocent waa qofka dambi la'aanta ah wax dambiga gelin. Innocent dambi la'aan. Guilty waa qofka dambiilaha ee dambi geystay ee dadka dalka dambiga ka gala waxaa la yidhaha guilty. Luck waa nasiib. Misfortune waa nasiib xumo. Misfortune maxaan dhahnay nasiib xumo. Luck waa nasiibka wanaagsan. Misfortune waxa weeye nasiib darro ama qofka nasiibka xun ama waxaad rajaynaysa inaad soo ku guuldareysatay nasiib xumo aad leedahay markaa. Mature waa qaangaadhid. Immature waxaan dhahnay qaangaadh wax qaangaaday ama dad ha noqdo ama dunya noqogeeda waa qaangaadh. Immature waa waxaan qaangaadhin. Morality waxa weeye moral. Ereygan morality waa wax niyad sami leh ama maxaan ku idhahdaa moral wanaagsan leh. Immorality haddaan dhahno waa shay niyad xumo ah ama dhaqan xumo ha noqoto ama qofka kolka moral jab isaga ku dhahay noqoto. Moral jab ayay noqonaysaa ama niyad xumo ama dhaqan xumo hataa way noqonaysaa wax dhaqanka ka soo horjeeda kolkaad samayso oo kale. Morality waa dhaqan waxaan ku dhahay moral wanaagsan ama dhaqan wanaagsan waxaad u isticmaashaba. Immorality-na waa opposite-keeda ama ka soo horjeedkeeda oo ah niyad jabin ama niyad xumayn ama dhaqan jabin oo kaleeta ay noqonaysaa. Waa garanay. Quick waa wax aad u dhaqso badan. Quick degdeg badan ama dhaqso badan. Slow tartiib ah yar socdo ama aad u tallaabo gaaban aad u dhaqso gaaban. Waa garanay. Quiet deganaansho meel jawigeedu degan yahay shanqadheedu yarta halka soo gasho kalmaadii quiet. Loud waa shanqadh dheer iyo qaylo badan iyo sawaxan. Loud maxaan dhahaynaa waa qaylo iyo sawaxan badan.
marka hal mar aan ku celinaynaa waxaan dhahnay general wax guud particular waxaan dhahaynaa wax shakhsiya ama gaar ah special wax khaasa generous waxaan dhahnay waa deeqsi mean waxaan dhahnay waa qofka waa kasoo horjeedkiisa waa qofta bakhaylka af soomaaliga lagu dhaho gentle waxaan idhahnaa waa qofka aan ikhyaarta u naqaano violate waa qofka dhibka badan humidity waa qoyaan ama qoyaan meel ku daatay ha noqdo oo qoyaan zaa'id ah oo biyo dhex jiifaan laakiin humidity kolka roobka shuuca inta badan oo kale cimiladu ay dadan tahay ama qoyaan dhe adiga laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa kolkuu dhulku qoyan yahay oo kale ama cimiladuba ama hawaduba ay inta badan biyo ku jiraan waa garanay humidity waa garanay import waxaan dhahnay soo dhoofin export waa dhoofin bannaanka wax aad u sii qaado export wax waddanka soo galaya import wax waddanka soo galaya export wax waddanka ka baxaya inside gudaha outside bannaanka laugh qosol cry oohin left bidixda right midigta liquid waxaan dhahnay waa dareere caano biyo subag saliid waxa dhahdo solid waa waxa adag ee tusaale birta iyo dhagaxa iyo wixii la mida ama alwaaxa modern waxaan dhahnay waa wax cusub modern technology inta badan maqasha ancient waa wax qaraami ah ancient wax qaraami ah tight waxaan dhahnay wax la geejiyey ama la adkeeyey loose wax dabacsan adequate wax ku filan insufficient waxaan ku filayn innocent dambi la'aan guilty dambiile lack nasiib wanaagsan misfortune nasiib xumo mature qaangaadh immature waxaan qaangaadhin morality niyad wanaag ama niyad dhis ama qof qalbi wanaagsan ama dhaqan wanaagsan oo kale immorality waa qofka dhaqanka xun ama mar walba niyad jabsan oo niyad jabna way noqotaa qof kalku waxaan dhaqanka ku hamboonayn la yimaadana way noqotaa immorality niyad xumana way noqon inta badan waa ereygaasi waa niyad xumo quick waxaan dhahaynaa wax dhaqso badan slow waxaan dhahaynaa wax tallaabo yar ama tartiib ah aad u tallaabo gaaban quiet deganaansho jawi degan loud qaylo intaas ayaan ku daynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu